Odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee Jubbaland ayaa soo dhaweeyay go'aankii ay qaateen dowlad goboleedyada Galmudug Hirshabeelle, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo ay kaga soo horjeesteen go'aankii muddo kordhinta ahaa ee golaha shacabka ay ugu sameeyeen hay-adaha dowladda. Isimada Jubbaland iyo ururada bulshada ayaa sheegay go'aankaasi geesinimada leh ee ay qaateen wasiirka koowaad iyo dowlad goboleedyadaasi inuu noqdo mid miro dhalo oo ummadda Soomaaliyeedna u jiheeyo mustaqbal wanaagsan. Sidoo kale, madaxweynaha muddo xileedkiisa suuriga ah dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay ugu baaqeen inuu ummadda Soomaaliyeed u tanaasulo kuna laabto wada hadalladii si ay u dhacdo doorasho wada ogol ah oo loo midaysan yahay. Anigoo ah Uwaas Xasan Sheekh Ibraahim, aad iyo aad baan baaqa ay soo jeedaan soo dhaweynayaa. Adduunka nabad ayaa nolol leh, mala nabad oo leh nolol ma laha. Waxaan u baaqayaa baaqa ay soo jeedaan, baaqa nabadeed ay soo jeediyaan labada dowlad goboleed iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu raacsanahay in mataqaanaa in laga dhabeeyo nabadda iyada. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa Ilaahay idinkiis. Innaga waxaan rabnaa haddaan haween nahay nabad, waxaan rabnaa deganaansho, waxaan rabnaa xasilooni, waxaan rabnaa inay wiilasha iyo dadka iyo noo badbaadaan, inay hooyooyinka barakacay ayna barakacin. Habeen hore waxaan arkayn ilaa saddex habeen xamar ka arkayn, wax fiican ma aha. Barakac waxa barakacaya waa hooyooyin, waxa waddada looga tegaya waa ciyaalkeenni. Dhibaato badan bay leedahay. Barakac dambe dib uma rabno, dagaal dambe dib ma doonayno. Waxaan rabnaa nabad in la helo, waxaan rabnaa xasilooni in la helo, waxaan rabnaa doorasho la wada dhan yahay, la wada ogol inay dhac dalka ka dhacdaan rabnaan. Dowladda hadday tanasusho iyo maamuladii ewel baasha adkaynaya, innaga waa ku raacsanahay, waan garab taaganahay. Waxaan rabnaa doorasho wada ogol ah ee meelihii loogu talagalay ka dhacda ee 17 ee laisla qaatay inay sida u dhacdaan rabnaan. Waxaan soo dhaweynaynaa marka baaqaas ka soo baxay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaan leeyahay ha lagala dhaweeyo intaa oo ficil lagu daray. Waxaa la yidhi Soomaaliya, waxay tiri af la wanaajiya adimo la wanaajiya ka roon. Waxaan rabnaa adimihii in lagu daro, loo istaago, si degdeg ahna loo aado dalka uu doorasho u gala. Waxaa kaloon rabaa qolyaha hadda xamar jooga dowladda federaalka iyo madaxda musharaxiinta iyo ciidamada xoogaha qalqalka galay, ayagana waxaan leeyahay waxaad wax ku tihiin kan dowladda hadda la socda, madaxweyne Farmaajo la socda, iyo ragga la socda midowga musharaxiinta iyo Soomaalida kale, dhammaantiin waxaad wax ku tihiin, wurux ku leedihiin midnimo Soomaaliyeed. Ayaan la aadan Axmed, Jubbaland TV, Kismaayo.